xogayii hore ee xisbiga talada haya ee kulmiye iyo mas'uuliyiin oo hoggaaminaya ayaa ku dhawaaqay garabka badbaadinta xisbiga kulmiye. Wariyahayaga Mukhtar Ilkacse ayaa warbixintaasi inoo haya. Shir jaraa'id oo si wada jira maanta ugu qabteen magaalada Hargeysa gudoomiyihii hore ee golaha dhexe xisbiga kulmiye Jaamac Ismaaciil Cig ee Jaamac Shabeel iyo xubna ka tirsan golaha dhexe xisbiga kulmiye. Shirkan jaraa'id ayaa ulajeedkiisu ahaa ku dhawaaqa guddida badbaadada dimuqraadiyadda xisbiga kulmiye. Jaamac Ismaaciil Cig ayaa ka sheekeeyey maalmihii murugada iyo maangalka siyaasadda xisbiga kulmiye waqtigii waayaha adkee lasoo maray. Nihin intayada loo qura maadaama aan siyaasadda in badan kusoo jiray aan waaye arag u nahay dagaalada xinjir fajaaska ee marka waxa la unkayo lagu qaado iyo siyaabaha loo dhabar jabiyo aan waaye arag u nahay talaanu ku gaadhnay inaanu saddexdayadan oo keliya soo fadhiisano halkan anagoo ka hortegayna shuqulo macruufa oo cid kasta oo wax diida lagula kaco laakiin waxaa diid cadaynaya inaanan ahayn intayadan raggu ka badan yahay. Waxaa keenay inaanu maanta ku dhawaaqno garabkan kadib markii ay dhaceen labadan dhacdo ee soo socda. Ta koowaad, waxaa dhacay in inqilaab waxaa dhacday in la inqilaabay guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Mr. Jaamac Shabeel iyadoo loo adeegsanayo si qaldan awooddii xukuumaddii uu dhalay xisbiga uu guddoomiyaha golaha dhexe u yahay. Haddii la qoonsaday guddoomiyaha waxay ahayd in lala sugo shirka golaha dhexe boorama dhowaan lagu qabanayo, halkaasna laga soo jeediyo wixii eed loo hayo, kadibna xubnaha golaha dhexe waajibkooda ka gutaan. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday in Axmed Cabdidheere oo aan gola dhexe iyo shirweyne midna ansixin uu soo saaro warqad uu xilkii iyo xubinimadiiba kaga qaadayo guddoomiyihii golaha dhexe ee lagu doortay shirweynaha isaga iyo guddoomiyaha xisbiga oo iminka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Taasi sharci ahaan waa qalad, laakiin waxaa suurageliyey oo sahlay awoodda xukuumadda ee sida qaldan loogu qabaananayo. Waa sharci darrada wayna wada khusaysaa golaha dhexe ee xisbiga kulmiye. Waxaanu leenahay sharci darradu wayna khusaysaa shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu leenahay sharci darrada ka hortaga xisbiyadu waa kuwii aynu sharciga ku samaysamay. Xisbiyadu waa kuwa aynu doonaynay inaynu guusheena ku gaadhno. Xisbiyadu waa kuwa aynu doonaynay in ay sameeyaan cadaalad. Haddii inagoo daawanayna cadaalad darrada aynu ka hortagi weyno dhib kay leedahay waynu garanaynaa burbur baa imaanaya. Mukhtar Xuseen Cumar, CNN Somali TV, Hargeysa.